بسم الله waxaan horta mahadinayaa walaalaha arintan soo abaabulay oo halkan xafladan soo rageliyay waxaan kala mahadinayaa oo aan macaan u jeedinayaa walaalaha ka soo qayb galay arintan dareen ka muujiyay arintanina waxay xiriir la leedahay dareenka laga muujiyay Cabdikariin qalbi dhagax walaalkeen oo cadawga loo gacan galiyay dareenka ay dadkii Soomaaliyeed meel joogan ba ay ka muujiyeen run ahaantii waa arrin lagu farxi karo oo muujinaysa yididiilo in Soomaalidu wali ay nooshahay oo isku heelinayaan Soomaaligu waa isdili karaan waxa way isku baxin karaan laakiin in ay cadaw kale isku gacan galiyaan waa arrin ugu badan hore loo arag waxa kale oo jira Soomaalidu waxa loo eega qiimka waxa ay ku taagan tahay ayaa waxa kamid oo in la muqaddasaadka in la ilaaliyo ay tahay waxa kamid maxaa tiraahday solidaritiga iskarabsiga ummada waxa kamid maxaa tiraahday diinkeeda dhaqankeeda midnimadeeda walaaltinimadeeda thiqada ummada ayaa tan waxay dhaawacaysaa yaani hadda waxa muuqda in solidaritiga ummadu inuu aad u fiican yahay kuna ahaantii waa mid lagu farxi karo taas waa midda waxaan qof kasta oo dareen fiican ka muujiyana waxaan walaalnimo waxaan arkayaa inay wax wanaag ah la qabay inay sameeyeen Soomaalidu ay nooshahay still we are alive waa noolna taas waa midda kale waxaan rabaa inaan mas'uuliyaddan waxa leh dawladda joogta dawlad horta markaan leenahay tacriifiyo badan ay jiraan oo hadii falsafadihi Greek laga soo dhambalo iyo waxa macaasirka dawlad macnaa wadan maxaa tiraahdaa calan leh madax bannaani safar natiiga iyo shacab meel degana waxa haya dawlad waa joogtaa hadii jeeraal way joogtaa xukunki xaakimka ayuun baa way xukuumadana waa afarta daayiro isku wareegtaa anagu noocaan raisul wasaaraha oo gudiga fulinta madaxweynaha maxkamadda sare iyo sharci dejinta mas'uuliyadda waxaa leh dadka hadda jooga madaxweynuhu asagaa ilaaliya shaqadu qabtaa waxay tahay inuu ilaaliyo institutionskaas iyo dawladda shacabka heshiiskiisa inuu ilaaliyaaba ay tahay waajibaadkiisu waxa waaye ummad hadday meel joogto waxay kuwada joogi kartaa heshiis ayay kuwada joogi kartaa la qoray oo la meel mariyey oo gacan loo qaaday oo wax walbaba laga xeeriyey oo laisla doortay ayay meel kuwada joogi kartaa laakiin calaa fikri saan doonaan u dhaqmayaa waa macno cajiiba waay taas horta macno horta waxaan daray midda kale markii waxaan dhacaan wax walba waa dhacaan masiibo caam ah waayo wari uguba markay dhacaanna waxaa la rabay inay meel fiican ay istaagaan oo ummada qancin karaan laakiin wax wixii ka sii liitaa markii golihii dhameey fulintu ay shireen wasiiradii ayay waxay soo qaateen wax aan maarlamaan la marin oo dad reer hebel iyo reer hebel isu dagaalay heshiis yar ay ku heshiiyeen oo xoolaadii markaa jirtay lagu dhameynayay ayay waxa ka dhigteen daliil arrintaasi murug waxay nagelinaysaa inaan meesha xoogaa inaan lagu hadlayn karin dadkii dalkii diinta inaan lagu hadlayn karin ay taasi na gelinaysaa baarlamaankii waa fiirsay oo reehebel iyo reehebel waa ayad moodaa inay ka muuqato iyaduna xoogaa murug ay leedahay laakiin insha allahu qof allala wax quusan waxaan rajaynaynaa caqiidatul mu'min waxaa ka mid a inuu qeyr maleeyo waxaan rajaynaynaa in wax isbedeli doonaan taariikhda kale waxaan rabaa inaan dib ugu laabto wax yar anoon ku dheerayn dareemaya in waqti badan hayo taariikhdan isticmaalku shan u qeybshay sidii hore walaalihii ay sheegeen ayaa waxaa bilaabatay iyadoo mabaadidii gudaysa dowladihii kala dhexleen ayaa markii waxa bilaabatay halgankii Jabuuti ayaa bilowday u horeeyay markii dambe oo Jabuuti xorriyadeeda soo dhawaatana dawladda Soomaaliya Itoobiya hal qodob ay soo istaagtay leedahay waa inayna Soomaali raacin Soomaali markii ay dibadda u soo degdegto ayadu ciidamadeedu dul taagan yihiin ayaa waxba kama qabno inay ayahooda ka taliyaan markii dambe Soomaali galbeed ayaa lagu duulay oo 77kii ayaa maarka lagu duulay waxaan xasuustaa ilaa 100,000 ciidamo ku dhawaan haysanay 6 waxaan haysanay garoon oo diyaaraduhu ka kacaan oo aeronautikadii oo labana ay waqooyiga ku taala kan berbera oo ruushku markaa dhisay iyo kan hargeysa iyo afar koonfurta ku taala laga tacay diyaaradu ilaa 54 diyaarado ay haysan laba tiiba 12 iyo 17 diyaarad ee dhijiran haysanay waxa dhacday magaaladan berbera magaaladan isheg jigjiga laba buurood ay u dhaxeysa midna bari kaga taala midna waqooyiga midan garab casa iyo midan kale biyo uga yimaadaan iyo midan kale barra garmarro raadeerka ugu dheer East Africa ayaa saarnaa oo diyaaradeena iyo waxaan markii soo kacaanba ay markii hore ka qaban jiray laba wiil ah maalin jimcaha haday kacday ay burburiyeen raadeerkii labadii wiil waa ku jiraan Axmed Cabdulla Xayla Shiddu la yiraahdaa iyo ninka loo akiyaa Ingiriis Abukar Liita labadii waa ku jiraan laba diyaarad laakiin raadeerkii waa gubuga burburiyeen okay waxaan rabaa marka halgankii dheeraa oo saas ahaa oo muddo la soo waday oo markii dambana ay waxa weeyaan ruushku istaraatiijiyadi uu watay ahayd inuu Afrika oo dhan galo ayuu annaga tactic ahaan nagu bilaabay markuu nagu bilaabay soo degay ayuu markaa kadib nooga gudbay Angola Ethiopia waxaanu dhan markii dambe ayuu nooga gudbay laakiin annaga meesha uu nagu bilaabay ahayd markii Soomaali ciidamadeena uu dhisay markii dambana Bragshar uu nasaaray uu leeyahay ka jooga markii uu damcay dagaalkii nagala taliyay iska joojiya
ayuu wadankan waa isla bahri marta qayb bariga heere Georgia ay Soomaalidu ka diiday ayuu wuxuu sameeyay asaguna marka inuu sabotage sameeyo ayuu marka u guntay wuxuu meel waxa la yiraahdaa qabri bayax 18 wuxuu kasoo tuur kaaro cirka kasoo tuuro diyaar tuuray Soomaalidu shakay arinta ka muujisay oo ahayd inta cirka kasoo tuuray 18 ga kaara wax ka badan inuu keenin karo ilaa hargeys dhulkii dhana galgishay markaas waxa la ciidamadii qolo walboy meesha ka bixi karto ka baxa xabadnu guma soo reerin run ahaantii ruushka marka laakiin wuxuu tusay inay bahdii reer bariga ahayd oo dhinaca soo aruri Soomaalidu heesihii la qaaday markan hay'ad galbeed waa la xoreeyay waarsa gaagixisay walaalse lagu magamo gulufku waa halkiisii geyga Soomaali baale waxaan rabaa marka arintii caynkaas ahayd inay maanta kooxi wali u sii dhaqdhaqaaqayso aad ii farxad gelinaysa run ahaantii aan meeshii looga tagin meel lagaga heshiiyay in la iska daayo ma jirto marka kuwa doonaya inay haday dad Soomaali ah walaalkooda oo lamida oo la dhiga oo adimayo aqimaya inay Itoobiyaanka u dhiibaan waxaan dhigi karaa fudayd iyo fulinimo waayo walaalka wax ugu hagaagayaa ma jiraa arintaas waa ceebaynayna mana yeeli doona insha Allah waa mahadsanid saakum.